Ya salam, ya salam, ya salam. Maqal ka muusiga macna digina soo gaaray oo wuxuu furitaan u yahay hees ula jeeda ah oo la magac baxday Rio. Erayda waa buuqiga qaliga waake waa la moon Xaniif Xaji Maxmuud oo ku nool dalka Jarmalka. Heestan oo aan ku dubnay dalka Norway maanta oo ay taariikhdu tahay 3/2 June sanadka 2019. Codka waa anigoo ah Cali Uba, sidaas idiga suucan oo wanaagsan. Maraha ku noqda irasuma rob aluwaye waraba rib maraha ku noqda irasuma rob aluwaye waraba lor waxaad ku aysema ruuleku hele raahaniki diide rafa masura lor waxaad ku aysema ruuleku hele raahaniki diide rafa masura Ria aku cerita rutirat Allah Warka aku rog-rog taye atrali aha Ria aku cerita rutirat Allah Warka aku rog-rog taye atrali aha soherta corona e rakata mayele yo naribes rabadat rafatae atrim kada rabsha ruh ubarere rufyan male raligis lamarae warqis rabsha ruh ubarerei rufyan male raligis lamarae warqis riya aku cerita runtira talahe warka atrok rok taye atrali aha riya aku cerita runti ratalahe warka atrok rok taye atrali aha.